waxaan ka soo jeedaa beesha juuran oo soomaalida ee tukorto. ani gabadheeda xaalad xunaan ku suganahay. gabadha sidaan u quruxda badan ee jooga iyo jamalka uu eebbeweyne ku manaystay iyo hooyadii dhashay halkan ayay ku silicsan yihiin, goob bannaan ah ayay habeen weliba seexdaan. waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. hooyadan oo ilmeynaysa ayaa waxay tiri cawradeena ayaa bannaanka taallo. waxaan ka soo jeednaa beesha ajuuran ee la heeb sooco, ayay tiri. sidoo kale waxay raacisa, haddii aan ka soo jeedi lahaa beelaha waaweyn sida beesha hawiye ama daarood, halkan maanta jooga ma joogi lahaynin, ayay tiri. fadlan daawada muuqaalkanu aad u murugo badan, nala daawo sidoo kale fiidiyoga sii sheergaray, laagtana dhac ku sii waa mahadsantiin. aniga waxaan ka soo jeedaa beesha ajuuran oo dadkoo dhan ay takooraan, waayo meeshaan hadda aan joogno haddaan soomaalidan kale aan halahay kolley noloshiisaan macalin mar horaan nala qoodi lahay meesha. aniga intaasoo sane isheed waxay hurdaa maalaaday, saas usoo jeedo waa gabadhaas amaalagaa. walaalkay muslimka ahow, haddaa waxba ii qaban karin, waxaan rabaa inaa muuqaalka haddaa u jeedaan ii sii faafidaan oo sida dadka muslimiinta oo kale igu sii gaarsiisaan. hooyadan waxa ay ku nooshahay gurceel sanad iyo laba bilood ku dhowaad guri ay kiri ugu jirtay. markii ay iska bixin weysa lacagta kirada ah ayaa bannaanka loogu soo tuuray alaabtii iyo dharkii ay ku jiifanayeen. hadda waxay ku nooshahay buushkan aad u jeedaan iyo katiifadaas bannaanka taallo. waxa ayna halkaani seexdaan habeenkii sida ay hooyada noo sheegtay. anii gabadheeda horta nolol aad iyo aad u foolxanaan ku jirna oo hadan sii dumar siinah. waxaan ka soo jeedaa beesha ajuuran oo soomaalida ee tukorto. walaahi guriga aan deganahay ayaa karale uu yeeshay. waxaa lagu leeyahay sanad iyo laba bil aa lagu leeyahay. beriyaan bixinaa maantaan bixinaa soo dhaame aan usii deganahay maalintii dambe islaantan imaata. waxaa anaga markaas alaab fiican ma qabin in lagu jeedariyo ood waxba tareen iyo wixii bannaanka lagu soo tatuuri guriga anigoo meesha fadhiya qufin laga saartay. markaasta islaanta telefoon ay isoo taaradanaa lacagteeda meel igu sheeg. intaas ani markaas sii xanuunsada kadibna meel deeman aan ka qaadan deyntaas oo kale dukaamanka raashiinka oo kale waa lagu leeyahay. marka dhibaatadeed aaday u badanta anigu waa xanuunsana waxaa iga sii dara fikirka waxaa iga sii dhar gabaraa meeshaan ku heystaa gabadh agteeda fadhiso oo maanta markaa habeenkii seexanaa iyada waa seexataayo dhabteedaan ku seexiya. intaas waxaan leedaama kole gabadhii ama lagaada tagaa naga kubsadaan ka baqaa. hataa meelaha dadka loo shaqeeyataa waa ku amiin lahay, waayo anigu marka caruurta hore iga dhammaatay waxaa islee gabar waayada marka ishiya qabanaysa waa qaangaartee ama adan dhib kale oo kugu dhaca habeenkii saasan u fadhiya waagi ii beri. waxay tiri hooyo aamina, waxaan ku jirnaa runtii nolol aad u xun. hooyaday iyo laba caruur oo aan dhalay waxay ku geeriyoodeen kaalkacyo. waxaan deganaa buush, kadibna buushkii ayaa nagu gubta, ayay tiri. halkaasna waxaa ku geeriyooday hooyaday iyo labadii caruurta aheeday. waxaa ii soo hartay gabadhaan idiin muuqato, habeenkii ayada ayaan ilaaliyaa oo ma hurdo. sidoo kale waxaan ilaaliyaa intii laiga kufsan lahaa oo nolosheeda ay ku dambeyn laheed meel xun in aan gabadheeda habeen iyo maalin usoo jeedo, maadaama aan bannaan jiifno oo cawro aan nahay. aniga umulaan ku jiray hooyo iina waxay deganaayeen kaamka, ani guri kaamka isla meeshaan deganaa. saan u jiifnayaa waxaa dabka kacay kaamkii. kaamka dabka dhacay 8 saacbeenimi aheed. waxaan ku soo kacay wiil yar oo hadda wiilka aan kuu sheegaay ah oo keligiisa bannaanka ku ooynaayo. waxaa iga geeriyootay gabar curadeeda 17 sano jirto. waxaa ii geeriyootay wiil oo wasan markaas 3 jir camal ahaa iyo hooyadii ii dhashay. intaasaa ku geeriyoodeen meeshii. aniga waxaan ka soo jeedaa beesha ajuuran oo dadkoo dhan ay takooraan, waayo meeshaan hadda aan joogno haddaan soomaalidan kale aan halahay kolley noloshiisaan macalin mar horaan nala qoodi lahay meesha. maama aamine ibraahin ayaa u sheegtay waryihii wareysanaya in ay aad iyo aad u xanuunsan tahay.
waxaan ka muuqdana uu yahay barar wadanka gudahiisana lagu daweyn karo laakiin maxay bad is daweysa ayada ayaa banaanka jiiftay danto ayaa ay ciishay oo waxaan ka soo jeedaa beel la heeb suuco ayay tiri xanuunku waxa uu yahayaa horta cuntada ma cuni karo waxaan taa horta ma qaadan karo waxaan ka soo korkiiga u jeed waxa soo barar barkii waxa uu badiyaa caloosha hortaana Hortsana muku barranta. Asabar. Illa guya jabba. Kuli gama. Sasu ibarasi. Anuka baraka nahdin ho ya habinke giri yudin. Ipki gunda ay. Anka kaadi. O arroti gana mati. Smarka mar khoma bugalibu. Inta sosana mahali jiri. Omar kasta inna sasu gala kaadi harka ho ya guya kukutin ho la'ay. يا عرورت يا عرورتي وكاسع قراني وحظ لي سسار لكن هذا اسبتال وين انت يكون من ايكل واي وحان كنت قام بينين حان اي هوي سومالية حانون كاس لك موخضة ومن شخص لكل بات إسان دك سومالية وإن اي عابيان ربان إلهي هنا خير هسير وحيق سوبع كران فرا والح طبان إستقال waatan isideed lixdan iyo labo ku celi markale furaawa lix toban iyo sagaal labaatan isideed lixdan iyo labo islaanimadii aaway dadkii oo dibadaha jiray musaadaad qabiil wax la isku qabnin laakiin ummadana maxamed asuna wax nala qabto nala jirna nala kaco oo meeshan sidii macnaana laga oo hooyna lagu sameyn lahaa waxaan ku soo noqonayaysano dhibaatadeen aad ay u farabadan tahay maamo habeenkii aan si xanaaneen oo fikir u fadhiso oo gabar meesha ugu dayacsan tahay waxna haynin muslimadii oo maanta dad oo waxla isma taakule qabiil isku ma taakule beesha juuraan oo waxba haysan oo dhibaataysan habeenkii wallaahi hooye jaqafti yeerto ama dameerkii socdo waxaas leema adigaa lagu soo dhicir oo gabadhiyaa lagaa wada rabaa habeenkii maba saaxdo haddii wax yar oo jaqaf aan maqno waa fadhiyaa gabadhiyaan taabana tooshish ma aysan waxaa mugdi waay meeshii waxaan gaar heer inaan gabadhii lugteeda aan isku xiro watasan aan fadhi waardiyaana kolay aniga maantaas maanta nafta in liga gooyo ma ogiye saan jeclahay aniga badeed hortee lagu moodanaa laakiin qofkii wato oo markaas kama baxeena waa marka aan dhinto ilaa noor waa liga dhinto wax dhintana waa arkay runtii waa arrin aad iyo aad u murugo badan soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo iscaawiyo qofkooda dhibaateysana aan qabiil ku taageeri laakiin soomaalinimo ku caawiyo fadlan maamadan dhibaateysan aan caawino oo u kacno lambarkeedana halkaas ayuu saaran yahay waad wada aragtaan anigu runtii waxaa maqli jiray boqortooyada ajuuraan weligay ma maqlin ajuuraan meel lagu takooro ma garanayo maamadan dadka ay la degantaa sida ay u galeen iyo sidaasi markaasi ay u jir xumeeyeen ama isagu fogooyeen maamadan ayadoo hadlays waxay tiri haddii aan beelaha waaweyn ka soo jeedi lahaa nolosha aan hadda ku jiro iyo silacaan kuma jiri lahaynin oo hadda maamadan waxay ka soo jeedaa beel runtii aad loo wada yaqaano beel boqortooya oo weligay aan maqli jiri boqortooyada ajuuraan noloshaydii ma maqlin ajuuraan ayaa la takooraa laakiin dadka iyada ee la noosha ayaa takooray ee soomaaliya oo dhan maysan takoorin ayada ayaana aaminsan in beesheeda ay tahay beel la takoor maadaama dadkii ay la deganeeday ay kala kulanta takoor iyo arrin aada u xun runtii waa wax aada looga xumaado fadlan daawade muuqaalka laag noo saar si walaalo far badan uu gaaro laagta waxay fududeyneysaa in fiidiyoga dad badan uu gaaro sidoo kale fiidiyoga sheer dheh walaalo badan gaarsi haddii aadan maamada waxba u qaboodin dad badan oo wax badan u awooda ayuu fiidiyoga gaari karaa marka waxaa kaa codsanaynaa inaad fiidiyoga sheer dhahdid sidaas iyo nabadgelyo waa mahadsantiin muuqaalka muuqaal ku duwan intaa ku kulmeynay nabadgelyo.